waxay kusii xirnaan doontaa hadba inta bib uu suuqa kugu dhaqaaqo ama jihada aad rabto u dhaqaaqo ama jihada aadan rabin u dhaqaaqo ama khasaaraha dhankaaga u dhaqaaqo ama dhanka faa'iidada u dhaqaaqo waxaa kaloo jira nano lot wax la yidhaahdo oo lot aad u yar ah oo isagana 0.001 waaye waa inta ugu yar oo most brokersku maba lahanba waxaa ugu yar intooda badan 0.01 ama kana ugu yar brokerada qaarkood mukhalasiinta akoonada ka furan doontid inta badan waagi horey lahaan jireen hadda way ka wada guureen dee waa lacag aad u yar waa wax hal senti ka yar hal senti oo 10 loo qaybiyey meeshiis waxaa kaloo jira suuqaan marka aragti inaad barat inaad ogaatid wax la yidhaahdo mt4 iyo mt5 oo ah hababka applicationada loo isticmaalo suuqaan marka aragti inaad ku shaqaysatid waa apps that is used when trading marka aad trade gareynaysid trading haddaad maqashidna waa suuqa inaad geshid oo kaleeto ama buy u geshid ama sell u geshid labada jihana suuqa loo galaa meel kaloo loo gala ma jirto marka suuqaan sidiisada marka koowaad horta inaad faa'iido inaad khasaarto waa 50-50 laakiin waxaa la rabaa faa'iidadaada inaad 50% dhaafisid oo aad ka dhigtid tusaale ahaan 70% 75 baa dadka ugu fiican oo kaleeto waa 80% win rate wax la yidhahday leeyihiin oo ah suuqa trade walba qofka uu qaato boqolkiiba 80 inuu faa'iiday u badan tahay boqolkiiba 20 inuu khasaaray u badan tahay laakiin general suuqan waa win waa 50-50 inaad khasaartay inaad faa'iido haddaad iska gashidna waa faa'iidi kartaa ama waa khasaari kartaa terminologiga suuqan oo aan maqli doonto waxaa ka mid ah wax la yidhahda newska caadiga aan naqaanay maahana waa economic news waa news dhaqaale la xiriira maadaama waxaan laga shaqaysanaya ay lacag tahay news baa foorka maanta ka jira haddaa maqashid waxaa laga wadaa macnaheeda waxaa ka jira macnaha war waxaa soo bixi doona la xiriira dhaqaale marka dhaqaalaha warku markuu la xiriirana suuqa zaa'id buu u dhaqaajinayaa tusaale ahaan newsyada ugu waaweyn oo kaleeto waa arki doontaan badanaana waqti bay leeyihiin laakiin hadda ninkan Trump la yiraahdo intii uu joogo 2016 ilaa 2020 markuu joogayna dhibaato hayay wadanka dadka ku hayay suuqan haddana dhibaato ku haya oo suuqyada maadaama waxaan economic news yihiin inta badan waa la yaqaanaa xilliga soo baxayaan xilligaasna sida fiican waa inaad iska ilaalisid oo waa lagu dhawaaqayaa meelo laga fiiriyaa jirta meelahaas oo dhan baa kala soconaysaa xilligay soo baxayaan daqiiqaday soo baxayaan baa la yaqaan laakiin asaga maadaama uu dhaqaa king of the market oo USD dana uu mas'uul ka yahay waxbuu iska soo qorayaa uu iska hadlayaa mararka qaar hadda waxyaabaha uu rabo inuu sameeyo waxaa ka mid ah ninka dhan oo dhaqaalaha Mareykanka oo dhan controla oo la yiraahdo Jeremy Powell oo haysta wax la yiraahdo Federal Reserve ama dhaqaalaha waddanka oo dhan meesha laga maamulo ninka Germanka uu rabaa hadda inuu cayriyo ninuu cayrin karana ma aha 2016 markuu ku jiray wuu isku dayay inuu cayriyo markii dambe wuu iska daayay hadda laakiin aad buu u kacsan yahay wuxuu leeyahay marka waa inuu u gudbiyaa qolada House of Republic maxaan ku dhahay to representatives waa inay ku soo raacaan markuu erinayo ila nin asagu magacaabay maana waa nin markii hore borsos dheer ku yimid marka maadaama ninka hadda uu joogo asagu iska hadlaa oo saameyn buu ku leeyahay suuqu iska boodaya iyadoo news la ogeyn newskaas marka wuxuu badanaa la xiriiraa baan market expectationska waxa la filayo waana la sii saadaaliyaa newsku saasuu noqonayaa laakiin waa saadaal wax xaqiiqa ma aha both before and after news release suuq marka goormuu aad u dhaqaaqaya newskan marka uu soo baxay intuu soo bixinba markuu soo bixinna si fiican uma dhaqaaqayo maadaama newska la sugayo suuq maanta dhan kor hoos qaabka dhaqaaqa suuqa waa baran doonaaye qaab wuxuu u dhaqaaqayaa zigzag ah oo kor iyo hoos jid iyo jahdiid camal oo dhinacna uma goosanayo suuqay marka uu soo baxana hal dhinac buu u boodayaa oo xoog marka waa in la iska ilaaliyaa inta badan lama galo suuqa markuu news xoog leh weliba ka jiro waa noocyada newska waa baran doonaa waa arki doontaan marka maxaa niri trading on news announcement can require you to make quick decisions as the financial market might be impacted almost immediately marka maxay kaaga baahan tahay inaad go'aan degdeg ah qaadato tusaale ahaan ku soo bixi karo rabo kale inaad isaga baxdid suuqa haddii kale wuxuu kugu yeelan karaa saameyn fiicanna wuu kugu yeelan karaa oo jihada ugu jirtay bay haddaa ugu jirto kor inuu booda laga yaabaa oo faa'iido badan samaysid hoos inuu boodana waa laga yaabaa oo jihada ugu jirtay maahan jihadii kale u boodo asaa ku khasaartid marka de 50-50 lama rabo suuqa qof 50-50 suuqan galaya waa qof aan rabin inuu suuqan kusii jiro waxaa la rabaa suuqan inta badan inaad win kala tagtid waa khasaaraysaa waa la hubaa laakiin khasaarahaaga inaad minimize garaysid oo yaraysidaa lagaa rabaa marka news maxaa ka mid ah BC news wuxuu ka soo baxaa suuqan USD ka soo baxaa waxaana la dhahaa non farm employment wuxuuna inta badan soo baxaa always comes out first Friday of every month marka qaarkood in second Friday soo baxda waa laga yaabaa ama sida hadda bishii u dambeysay oo kale oo maadaama July
ay ku beegnayd khamiis uu soo baxay hadda bishii July maadaama 4th July ay maalin fasaxa Mareykanka ahayd khamiistii way soo hormariyeen marka marmar saas oo kala baahan laakiin sida caadiga ah newska suuqa ugu weyn waa newska loo yaqaan non farm employment ama NFP wuxuuna ka soo baxaa lacagta USD da wuxuuna soo baxaa jimcada ugu horeysa bil walba wuu soo baxaa hadda July wuu soo baxay marka wuxuu soo bixi doonaa hadhow newska ku xigo ugu weyn asaguna waa CPI baa la dhahaa ama the consumer price index marka non farm employment kan muxuu ku saabsan yahay wuxuu ku saabsan yahay shaqooyinka Mareykanka ee aan ahayn aan la xiriirin beeraha non farm aan lagu soo jeedin wixii beeraha waa laga saaray shaqooyinka beeraha la xiriira banaanka laga dhigay wixii kaleeto waay marka uu ku saabsan yahay oo shaqooyinkii kaleeto ee aan beeraha iyo agriculture la xiriirin inta ay yihiin marka hadday bataan oo shaqooyin badan la abuuray dee economic wuxuu u fiican yahay lacagtii dollarka u fiican tahay way xoogaysanaysaa lacagii kula maansaraa dhan hoose usoo dhacayaan oo way kacayaan macnaha tusaale ahaan euro USD oo kale USD hadduu ka soo baxo news good ah koray aadaysaa oo macnaha lacagta yuuradii baa qiimaheedu daciif noqonayaa haddii laakiin bad news ka soo baxo lacagta yuurada xoogaysanaya oo meeshii kor aadi lahayd hoos ay aadaysaa gold wax la yiraahdaa jiro asaguna aan baran doono haddii good news uu ka soo baxo lacagta dollarka ah wuxuu sameynayaa hoos u aadaya uu qiimo dhacaya oo lacagta Mareykanka xoogaysatay waay haddii laakiin bad news uu ka soo baxo lacagta dollarka ama dahabkii waxaan ka wadaa goldigii waa kor u kacayo awood yeelanayo oo maadaama lacagtoodii daciiftay uu qaaliyoobaya oo buy camal uu aadayaa kor uu dhaqaaqayaa maxaa ka mid ah sidoo kaleeto newsada ugu waaweyn marka consumer price indexkuna muxuu yahay waxaa la cabiraa inta badan average change over time in the price paid by the urban consumers for a market basket of our consumer goods and services monthly and yearly marka labadaba uu soo baxaa oo monthlygan way soo saarayaan yearlyna marka isku dudubaan intuu yahay uu soo baxayaa muxuuna yahay waxa waa news ka soo baxa dadka Mareykanka jooga dhexdiisa waxa ay iibsadeen iyo lacagta soo gashay marka la isku qaybiyo average change maya xilliga overtime price paid by urban car dadka wax consume garaynaya wax gadanaya maadaama consumer price la yiri iyo waxyaabihii ay gateen baa la isku qaybinaya marka waxa ka soo baxa farq intuu noqonayo uu noqonayaa newskan ma wax kalena ma ahane waa dadka Mareykanka lacag fiican ma soo gashay waxayna ku xirnaan doontaa mar walba maadaama asaguna CPI uu soo baxo bishii hal mar NFB gu ku xirnaan doonaa oo haddii lacagta Mareykanka iyo shaqaalihii ay shaqooyin badan la abuuray macnaheedu dadku wax badan ay iibsan karaan way lacag ay heleen way shaqo abuur aan haddii la yiraahdo macnaheedu maxay tahay dadka lacag bay helayaan dad badan baa shaqo helay lacag ay helayaan waxa ay gadan karaan way badanaysaa laakiin haddii NFB dadka shaqooyinka non farmka beeraha marka laga saaro ay hoos u dhacaan macnaheedu waxa weeyaan dad badan shaqo la'aan noqdo shaqo badan lama abuurin waxay gadan karaan way yaraanayaan sida caadiga ah waa saas dee qalbiga marka caadiga loo xisaabo qof markuu lacag badan helo wax badan iibsan karaa hadduu lacag helin waxyaabaha quuta daruuriga ah waxaas kaliya iibsanaya waxyaabihii kaleeto oo muhiimka ahaa oo ama muhiimka zaidka aan ahayn la iibsanay marka CPI-guna waa saa waa news waa baran doontaa insha Allah marka dambe familia la noqon doontaa xiliyadu soo baxa ogaan doontaa inta badan wuxuu soo baxaa CPI-gu arbacooyinka ugu soo horeeya bisha ama arbacada koowaad ama arbacada labaad buu soo baxaa waxaa jira wax la yiraahdo gold train haddaa maqashid gold wax la yiraahdaa jira ama dahab goldina wax kale ma ahan waa USD oo lagu bedelayo goldi dahab lagu gadanayo waxaana loo soo gaabiyaa calaamadda XA USD baa loo soo gaabiyaa silver baa jira kan aad looma isticmaalo laakiin wuu jiraa iska ogow asagana CAG USD waa silver ama qalin lagu gadayo dollar lagu isku bedelayo gold euro jira asaga aad looma isticmaalo kan ugu badan aad loo isticmaalo waa midka koobaad waa euro oo lagu gadayo dahab palladium ama dollar oo lagu aan dollar oo XBD USD loo soo gaabiyo palladium ay doon af Soomaali waxay ku noqonayso marka kuwan oo dhan maxaa la dhahaa metals la isku dhahaa ayaduna waa kulli waa macdan waa biro waxaan dhan waa biro iyo qalin iyo dahab iyo soo ma jeedin iyo macdan waa macdano la xiriir adi metals forex lagu dhahaa marka hadda brokerka waxyaabaha lagu xiranayo waxa kamid ah numbers of metals ka uu hayo oo kala gold or inta badan way wada hayaan kuwa kale taa ka sii fiirinaysa hadaad tahay qof raba inuu hadhow ku trade gareeyo ama uu isticmaalo technology forex ka waxa kamid ah waxa la yiraahdo forex boxna waa foreign exchange pairs waa metaliski kuma jiraan dahabkii iyo marka laga reebo waa euro USD kuwaas oo arkaynay JPY USD kuwaas waxa la dhahaa forex pairs waxa jira wax la yiraahdo indiceskuna wax kale ma ahane waa shirkadooyin iyo waxyaabo isku tagtagay
oo hal trading hal wax oo lagu trade garayn kara sameeyey war ma la seexdan waa lagu jiraa waa ku jirtaan good indices mar kuwaas maxaa la dhahaa indices waxaa kaloo jira kuwa idiin soo sheegaya oo qaybta adduunka hadda waa maqasheen aad u soo haysataa midda ugu caansanna waa BTC USD oo ah bitcoin oo lagu bedelay dollar hadda waxay maraysaa u malaynayaa 119 buu halkii bitcoin maraya marka isagana waa lagu trade garayaa charts buu leeyahay waa la analyze garayaa inkastoo uu very volatile yahay oo uu iska boodboodo sharciyada qaarkood uusan ixtiraamin laakiin dadaa ku trade gareeya waxaa jira wax la yidhahda CFD oo ah ayaguna shirkadooyin isku tagay oo lagu trade gareeyo oo qiimo ku fadhiya US30 waxa kamid ah waa 30 shirkadood oo Mareykan ah NAS 100 waa 100 shirkadood oo shirkado Mareykan iyo shirkado kale isku jira US Oil waa shirka waa oilkan ay Mareykanku soo saaraan yani saliidan cayriinka oo Mareykanku soo saaraan oo iyaduna qiimo ku fadhiyo lagu trade gareeyo Japanese-ka JPY 225 mid la yiraahdo ku jirta oo aan aad loo isticmaalo kuwa ugu badan oo laga isticmaalo waa US30 iyo NAS 100 waa Nasdaq lacagta aan maqasheen Nasdaq wax kale ma ahna waa 100 hadda way ka bateen 100 ee markay bilaabmayeen 100 shirkadood ahaayeen forex-ka waxa kale oo maqli doontaa wax la yiraahdo liquidity wax kale ma ahana waa is easily bought or sold and there is a significant amount of trading activity for that pair waa marka suuqii la gadada waxa lacag laba lacagood isku bedelaysa ama buy gareynaysa ama sell gareynaysid kaas oo xaddiga lacagta markaas suuqa ku jirta ama beerka ku jirta tusaale ahaan JPY xilliga ugu fiican oo liquidity fiican ay leedahay dhaqaaq fiican ama volatile ay leedahay volatility liquidity waa isku mid waa xoogga iyo awoodda ay leedahay markaas volatility-guna iyaduna waxay noqonaysaa dadka tirada badan ee ku jira marka damo dad badan ay ku jiraan macnaheedu lacag badan ay ku jirta waay marka liquidity waa lacagta intay leeg tahay liquidity mar walba uu yar yahay volatility-guna wuu yaraanaya hadduu liquidity-gu badan yahay oo lacag badan ku jirtana macnaheedu maxay tahay suuq dad badan ku jira waay volatility-guna wuu badan yahay marka liquidity waa lacagtii volatility-guna waa dadkii inta dad ay ku jirta how large waay inta dadku badan yihiin oo kaleeto marka waana maxaa la dhahaa direct proportion may oran jireen xisaabaadka secondary lagu soo dhigan jiray the more the liquidity uu badan yahay the more volatility uu badan yahay the more volatility uu yar yahay the more liquidity uu yar yahay soomina garan waxaa jira wax kale oo la yiraahdo analysis oo ah suuqa daraasayn in lagu sameeyo analysis waa the practice of examining the changes in currency pair price and the forces influencing those price changes waa practice-ka ama examining-ka qiimeyn ah ku sameynaysid beeriskan meesha aad rabtid inaad ku trade garaysid charts wax la yiraahdo leedahay oo ah muuqaalkay u dhaqaaqeen ila suuqa markaad trade garaynayso inuu kor aadayo inuu hoos aadayo xagee ka ogaanaysaa ka analyze garay waxa gaar waa analysis una khaldami karaa una saxmi karaa laakiin haddaa qaacidooyinka fiican qaabka ugu fiican loogu trade garanaya iska saxdid waa nin ku sheegay oo ah win rate-kaagu waa inuu 50 marka hore oo galayso waa 50-50 laakiin waxaa la rabaa inaad kordhisid inuu win rate-kaagu u bato marka examinerska iyo qaabkii la rabo inaad u trade garaysid iyo waxaasoo dhan analysis la isku dhahaa asagana saddex nooc u qaybsama waxa la analyze gareynayo la fiirinayo saddex nooc uu noqonayaa waa qayb la dhaho technical ama waa qayb la dhaho fundamental ama waa qayb sentimental la dhaho waa arki doonaa muddo sharaxaad saddexda nooc uu analysiska ama qiimeynta lagu sameeyo chartka aad rabtid inaad ka trade garaysid ama lacag ka samaysid ama lacag aad rabtid inaad ku dhumisid ku sameynaysid anaga hadda waxaan rabnaa inaan lacag ka sameynay saddexda nooc buu noqonayaa mid la dhaho technical analysis analysis wax kala maan historical price movement yaa fiirinaysaa dhaqaaqda uu suuqu hore u soo sameeyay oo suuqan seebu u dhaqaaqay macnaha kor goormuu aaday hadda meeshu marayo ma soo gaaray ma dhaafay markuu dhaafay seebu ku dhaafay kor ma ku xirmay waa arki doonaa chartska marka la analyze gareynayo inuu meel kor ku xirmay oo kaleeto seebu u xirmay chartka marka la fiirinayo maxaan ku dhahayto maxaa la dhahaa body waxaa la dhahaa magacii muxuu ahaa waa ilaawo waa arki doonaa casharada ku baran doonaa chartska marka general la fiirinayo chart baa la dhahaa marka hal loo qaadana magacyay leeyihiin magac baa la dhahaa marka bahalka candle la dhahaa I mean candle la dhahaa qofkan muxuu ahaa ka baxay uu soo noqday candleka marka maxaa la rabaa suu u xirmay healthy candle waxa la yiraahdaa jiro candle caafimaad qaba miya candle kan mise waa candle aan caafimaad qabin
okay markuu caafimaadka qaba suu yahay iyo markuu caafimaadka qaba suu yahay waxaas oo dhan inaad ogaatid baa lagaa rabaa waa baran doontaa insha allah marka maxaa la dhahaa qaybtaas technical analysis aa la dhahaa qaybta ku xigta waxaa la dhahaa fundamental analysis fundamentalku waa hadda waxyaabaha idiin soo sheegayo waa newsiska iyo waxyaabaha la xiriira economic datada soo baxaysa inaad la socotid oo suuqa markaad galaysid markaad chartska aad fiirinaysid waa inaad og tahay news ma jiraa maanta maxaa jira meel laga fiiriyaa jirto website laga fiiriyaa jiro waa fiirinaysaa xilligaa trade gareynaysa haddii uu news dhow yahay bagelisa suuqa waa ka joogaysaa marka muxuu yahay fundamental analysis wuxuu la xiriiraa baa niri pouring of economic data reports and new headlines ama news Trump oo kale ma laga yaabaa ma hadda news uu noqdayba hadalkiisa xataa oo markuu hadlayo waa lagu sii sheegaya inkastoo marka qaarna aysan sheegayn laakiin badanaa haddii one week ama dhowr beri kadib uu waxyaa muhiim ah ka hadli karo uu ka hadli rabo kaleeto waa lasii sheegaa marka waxaasoo dhan waa inaad la socotaa and even random tweets from a certain one lead casharka waxaan diyaariyaa malaynayaa waa uu asagu ku jiray ama haddaba uu joogaa dee Trump oo certain one leaders before he was banned Trump waa ogtihiin markuu dhacay 2020 social media dhan baana laga saaray oo dee fowdo inuu kiciyo waddanka khalkhal geliyo ayaa laga baqayay dee wuuna sameeyeyba hadda markuu soo noqday bay dib ugu wada fureen asagii dhan marka tweetkaasna waa inaad la socotaa mararka qaar waxaa laga yaabaa newska asagoo kulmayn inuu wax iska soo qoro waa inaad tweetyadiisa iyo meelaha la soo gelinaya iyo shirar hadda maalin dhoweyt wuxuu sameeyey asagoo la shiraya ra-iisul wasaaraha Bahrain oo wuxuu sheegay inuu cayrinayo ninkaa idiin sheegay oo chairman oo Federal Reserve oo Mareykanka wuxuu yiri waxaan u gudbiyey golaha sharci dejiyaasha inay igu raacaan inaan ninkan faygareeyo cayriyo lacagtii maraykanka oo kaleeto waa khalkhal baa ku dhacay hoos u dhaca ku yimid lacagihii kaleeto ku xirsanay dhan hawaday galeen goldii oo kaleeto kor u booday waxay ahayd aan u malaynaa khamiistii bay ahayd marka haddaada ka warqabin dhaqaaqa noocaas oo kaleeta dee lacag badanaa ku khasaaraysa marka waa inaa haddaa aragtid dhaqaaq aad u weyn oo kaleeto news aa ogtahay in uusan jirin waa inaad raadisaa qof baa iska soo hadlay ama ninkan oo kale qoraal iska soo qoray waxaas kale aad raadinaysaa waa baran doontaan insha allah wax adag ma aha meelaha laga fiiriyey waxaas oo dhan baa baranaysaa waxaa jira waxa la yidhaha sentiment analysis sentiment analysis waxa weeyaan qofka iyo shucuurtiisa muxuu yahay waa used to gauge how other traders feel, whether it's about the overall currency market or about a particular currency pair. It's how traders feel that day, pouring or effectiveness. waa sentiment wax kale maahan maalmaha qaarkood waxaa jirta caajisan tahay aada niyad u hayn suuqa ama wax kale kugu furan yihiin maalmahaas kale waxaa la rabaa inaad trade garayn iska naso ofaa qaadanaysaa waa kasoo nasanaysaa because emotions iyo waxyaabo kale kugu xiriira inaad trade khaldan qaadatid u badan tahay markaas kale haddaad dirin ama geeriyo kale ku gashay waxaasoo kale waa iska joojinaysaa marka ma trade garaynaysa maalintaas camal maadaama maskaxaadu aysan si fiican u joogin waxaa jira suuqa marka laga hadlayo wax la yidhahdo leverage wax kale ma ahane brokerada saa idin soo sheegay wax brokerada lacagta lagu shubto oo mukhallaska waxay kuu samaynayaan akhriya horta involves borrowing a certain amount of the money needed to invest in something waa wax la xiriira amounti xadidan oo uu kugu caawinayo meeshii aa investigaraysay meesha aa lacagta ku shubatay baa wuxuu kugu samaynaya maadaama aa $100 ku shubatay baa waxaa lagu ogolaanayaa inaad load weyn qaadan kartid badanaa taas aday dhib kugu tahay maxaa yeelay adoo $100 kugu jirto haddaa lood one furtid dee 10 bib baa kugu filan lacagta $100 way kaa gubanaysaa marka tusaale ahaan $100 oo kale markaa ku trade garaynaysid dee waa inaad markiiba dhigataa $1 si lacagta u khasaari karta u yaraato ama $1 ka yar waa inaad dhigataa $0.5 oo kale ama 10 cent oo kale halkii marba waa inaad dhigataa si dhaqaaqa marka loogu xisaabiyo $3 ama $2 ka badan aad u khasaaray laakiin adoo $100 kugu jirto haddaa lood weyn isticmaashid dee adaa khasaaraya marka inta badan waa baran doontaan leverage hadduu weyn yahay aday dhib kugu tahay laakiin baraa dadka traders waxay iska jecel yihiin leverage weyn oo ah inay lood weyn furi karaan dadka khamaara iyo waxaas aad u jecel oo suuqiyo hal mar dhaqaaq xoog leh hal dhinac u sameyn rabo lood weyn furaya lacag badan u sameynaya brokerada qaar mukhalasiinta qaar lacagta ku shubta way kuu diidayaan because qof caadi u trade garaynaya matid qof khamaarayaa taa okay marka leverage-ku saas u ogow maxaa nidhi in case of forex money is usually borrowed from a broker waa lacag laga soo amaahdo oo sii deyminaya camal brokerkii lacag saxara ma ahan uu ku deyminaye kaliya lacagtaadii unbaa inaa hal mar wax weyn furi karti uu kuu ogolaanaya lacag sax uu ku deyminaya ma ahan qaabka loo xisaabinaya qaab ratio ahana loo xisaabiyaayo 1 to 100 to 1 oo kaleeto iyo loo xisaabiyaa tusaale qofka ay $500 ugu jirto inuu u trade gareyn karo si lacag ay ugu jirto $25,000 oo kaleeto
waa garateen soo maaha kaloo jira marka leverageka general saas ugu waa lodka lagu ogolaan karo ayadoo ay ku xiran tahay lacagta kugu jirta inta uu leegyahay hadba inta badan lodka ugu weyn oo la bixiyana waa 1 to 1000 camal ama 1 to 500 oo kale oo tusaale ahaan adoo ay $100 kugu jirto inaad ku trade gareyn kartid lacado $500 camal kugu jirto inaad u trade gareyn kartid waana wax adigoo khasaaro kuu keenaya maaha wax faa'iido kuu keenaya break even waa aniga idiin soo sheegayay waa point la dhigto marka la trade garaynayo si aadan u gelin neither max nor loss money inaadan lacagna samayn lacagna faa'iidin lafaha kacaysaa la dhahaa tusaale ahaan waxaa la isticmaalaa marka suuqa uu faa'iido ku aado ka baqaysid inuu kugu soo noqdo khasaaro ku geliyo marka ama qayb baa la xirtaa qaybta kale break even aa laga dhigtaa hadduu kugu soo noqdo ha kaa saaro ama waxaa la sameeyaa waxba lama xirtee waa break even aa laga dhigtaa hadduu soo noqdo suuqa khasaaro la-aan ha kaaga saaro it is also known as the price at which you have entered into trade meeshii aad ka gashay suuqa inuu kaaga saaro waxaa jira wax la yidhaahdo aad baran doontaan time frame time frame wax kale ma ahane chartiskii iyo candleska idiin sheegay baa hadda waqti laga dhigayaa waa time frame in forex trading can refer to any designated unit of time oo tusaale ahaan candlekii meeshaan yaallay oo kaleeto marna wuxuu u dhigmi karaa 30 minute uu noqonaa mar 30 marka kii 1 hour-ga ahaa haddaa 30 minute ka dhigtay 1 hour-gii baa laba qaybood noqonaya marka inaad kusii fahantay chartskii buu kaa caawinaya tusaale ahaan 1 hour suu u dhaqaaqay inaad aragtid kadib 30 minute suu u dhaqaaqo oo kale waa arki doonaa insha Allah waxaa isku hadda generally time frame wax la yiraahdo inaad ogaatid 30 minute aa jiro 1 hour aa jiro 4 hour aa jiro daily aa jiro wax la yiraahdo waxaas oo dhan wuxuu noqonayaa time frame wax la yiraahdo waxaana lagu xisaabinayaa chartskii ay idiin sheegayey ama candlestickii wax la yiraahdo candlelada qaabka u dhaqaaqeen baan ku ogaanaysaayo analysiska laga sameeyaa kuwa ugu fiicanna badanaa waxa weeye 15 30 minute mid walbana midka uu ka weyn yahay uu kasii confirmation fiican yahay uu kasii fiican yahay inaad saaxiid suuqa meesha u dhaqaaqayo uu kaasii caawinaya marka hadda mid aad dooran doontaa waa arki doonaa qaabka loo doorto iyo casharadana dambe aan ku ogaan doonaa hadda inaad ogaatid keliya muhiim ah generally qaabka loo trade gareeyo ama retail traderska forexka dadka caadiga ah lacagaha yar wata qaabka u trade gareeyaan you can trade 2 times laba nooc u trade gareyn kartaa waqtigan waa iga dhici rabaa laakiin waa ku dhammaynayaa waxba ima harin 10 minute ay hartay marka ka hor aan dhammaynayaaba laba marka qaabka loo trade gareyn karo waa 3 nooc kan koowaad waxa weeyaan lacagtaadii oo broker inaad inta ku shubatid broker mukhalas inaad inta lacagtaada ku shubatid aad toos adiga suuqa u gashay oo lacagtaadii oo toos ah aad isticmaashid kenya kale markaan joogno brokerada waxaa ugu caansan HFM kuwa la dhaho Scott Markets kuwa la dhaho Baberstone kuwa la dhaho Australia laga leeyahay xaggaana farac ku leh waxaa jira oo kaleeto kuwa la dhaho Switch Markets way badan yihiin qaabka loo doortay markaad dooranaysid iyo 10 dhan oo gaar ah ku baran doonaa casharadana dambe laakiin lacagta toos broker ugu shubatid oo suuqa toos u gashid taasna waa inaad ku degdegin nooca kale oo jira suuqa looga shaqeysan kara waxa weeye lagu trade gareyn karo waa inaad accounts ka gadatid waxa la yiraahdo prop fees waxa la yiraahdo proprietary fees wax kala ma ahane waxa weeye shirkado lacag haysta lacag ku dhiibaya lacagtaas aad ku shaqeynaysid percentage yar ka goosanaya faa'iidada aad ku siinaya waa hadaa faa'iido samaysid laakiin marka hore maxaa laga rabaa inaad imtixaan ay kaa qaadayaan aad soo dhaaftid oo qofka trade gareyn kara ilaa qofka lacagta u dhiibayaan inta badan waxay ku dhiibayaan lacag sax ama ahanba waa lacag iska dheema wax la yiraahdo oo ah lacag ay marka hore kugu tijaabinayaan marka hore ay kugu tijaabinayaan lacag bayna kaa qaadayaan registration wax la yiraahdo bixinaysaa lacagtaas register akoon ay kugu dhiibayaan akoonkaas la rabaa inaad korisid oo lacag ku dartid khasaaro badan inaad gelin khasaaro cayiman weeye marka maxaa la dhahaa waa inaad akoon ka gadatid profitska waxa ugu caansan shirkadda FTMO liga waa aragtay xaysiinteeda u maleynaa FTMO iyo waxa ugu caansanaan jirtay waagi hore my forex fund shirkadda Mareykan laga xiray min Iranian Canadian iska lahaa hadda waa la xiray iyo kuwa la midka waxa ugu caansan kuwa la yiraahdo hadda inaa xaysiimada ku aragteen baa laga yaabaa my fund next Imaaraadka laga leeyahay mid kale waxaa jira fund Dibsullah ayadana Imaaraadka degan Ingiriiska degan yihiin Mareykan degan yihiin kuwa badan oo shirkado badan ah jira marka profit misal dhaha ina ogaatid waay waa cilmi forex ka dhex mid ah marka qofka barada trade gareynay waxa dhaysaa ma broker isticmaashaa oo lacag toosa mise profit misal isticmaashaa ayaa leeyahay marka weydiinaysid qofku wuu ku fahmayaa inaad cilmigii taqaanid markaas ama qaab kale loo trade gareeyo marka maxaa jirta waan idin sheegay imtixaan la dhaafiyaa you must pass 2 phases ama sometimes 1 phase
ama sometimes instant funding marka inta badan wuu shuruudo adag yahay oo lacagta faa'iido lagu siinayana way yar tahay maxaan ku dhahay isla markii lacag yaraa bixintaa isla markii akoon sax oo lacaga lagu siinayaa oo lacagta aad ku dirtid badanaa 50-50 in loo kala qaadataan ama ayaga kaa badsadaan faa'iida haddaa samaysid waaye khasaarahana wuu cayiman yahay oo phase one markaa baahisid sidoo kaleeto waxaa lagu ogol yahay wax la yidhahda daily loss iyo total loss insha allah profits markaa ka hadlaynaa waxaas baran doontaa laakiin hadda inay wax profits la yidhahdo jiraan keliya ogaada waxaa kaloo jira qaabka loo train gareeyo waxa jira bot trading ama robots hadda way soo badanayaan weliba AI inuu kuu train gareeyo ama robots la dhisay oo la qaabgareeyey oo suuqi isagu gelaya isagu ismaamulaya wayna khasaare badan yihiin inta badan dadka bilowga baa ku sirma dee waa wacdoo lagu shaqaynayo marka shirkadaha profimiska oo kale may ogola laakiin brokerada lacagta tooska loogu shubto qaarkood way ogol yihiin laakiin ayaga dhanna faa'iido ma wada sameeyaan marka qaar waa lagu khasaarayaa anaa kamid ah dad baa waa ku khasaaray lacag badan ku khasaaray ninaa saaxiib dhahaa intuu mid ii keenay baa 3,000 dolar inta akoon ku shubnay uu 2,000 dolar markuu cunay baa ka jarna oo ka joojinay marka waa lagu khasaaraa ha u malayn inay faa'iido lagu helo hana ku degdegin weligaan waxyaaba laga fiiriyaa jirta SL ma dhiganayaa qaabku tribiyada u furay waxaasoo dhan laga qiimeeyaa marka hore waxaa lagu xiraa wax dheema la yidhaahdo oo ah lacag faalisa oo lagu barbarto suuqa intaad toos u gelinin marka ina saddexdaa nooca loo trade gareeya lacagtaada inaad ku trade garaysid profems inaad akoon gadatid iyo inuu robot kuu trade gareeyo robotna waa garanaysaan AI iyo waa AI generated oo kuu qabanaya shaqadii oo adi aa qaban lahayd oo kaleeto marka haddaa mid khatar design gareyn kartid oo IT aad tahay forexna aad baratay oo suuqa qaab iyo istiraatiijiyad gaar inta samaysatid aad u habaysid adiga oo suuqa usaa ku qaadanayo waa okay oo adu aad dhisanaysid inta badan shirkadaha profits oo kaleeto noocyada ogol yihiin waa nooc adiga aad dhisato oo aad samaysatay nooca qofka ka soo qaadatay may kuu ogolaa waa inuusan khatar badan qaadanayn oo los badan uusan gelayn noocyada meelaha aad ka badan kartid suuqan haddaa rabtid inaad baratid websitekaana ugu caansan waa af english laakiin dhibkiisa luqada ingiliishka taqaana websiteka bbs la yidhahdo qaabku u qoran yahay waa ujeedaa groupkana waa idinkugu soo dirayaa educationkaa gelaysaa waa meelaha ugu caansan oo waaga aniga xataa aan baranayay meelihii ugu badnaa aan wax ka bartay oo ahaa barateen marka groupkan waa kusoo dhex dirayaa meesha ugu fiican oo aad ka baran kartid waaye suuqan laakiin waa inaad luqadda ingiliishka taqaanaa okay luqadda ingiliishka inaad taqaanid waaye haddaa soomaali keliya aad ku fiicanta luqadda kugu adag tahayna inkastoo aniga aan recommend garaynaya aan soo jeedinayo qofka luqadda inuu barto hadduu rabo cilmiga inuu si fiican u barto soomaali kuma wada helaysa wax badan u baahan tahay hagarlaawa academy yarkaa yar soomaali ah waaye zakariya aldhaa zakariya hagarlaawa aldhaa qaarkii inaad taqaaniina laga yaabaa garow uu degan yahay iyo nairobi meelahan u dhexdhexeeya laakiin garow waa base u ah waa dhowto nairobi xoogaa ayaa dhowto joogay waxaa kaloo jira nin kaloo aad ka baran kartid ninkaan ma aqaan inuu hadda suuqa ku jiro xornimo dhaqaale baa la dhuran jiray abaas cabdiqaadir reer boosaasood waaye isagana waa raadin kartaan youtube-kiisa iyo wixiisa qofka saddexaad ninka inaad soo hormariyaa meesha aan dhigay waa khalad mucallimu is one of the best waa yar soomaali ah soomaali wax ku sharxa waa qofka u horreeyey oo inuu casharo bixiyo forex af soomaali ah bilaabay 2018-17 meelahaasuu bilaabay waa very genius hadda nairobi uu joogaa baan u malaynayaa barnaamij meeshaan ka dhacay uu ka qayb gelayay oo dad ilayadoo soomaali iyo ajnabi iyo waxa dad soomaali oo isugu yimaadeen magac loo bixiyey oo lacag lagu geliyey weliba buu joogaa macallimo waa la dhahaa I think cabdiqaadir iyo maxamed macallimo wax saasaa la dhahaa waa aad u fahamsan yahay istiraatiijiyadii anu istiraatiijiyadiisa ma fahmo waxna kama baran dhowr cashar baan dhegaystay laakiin wuxuu ku jiraa dadka soomaaliyeed ee ugu khatarsan marka forex la yidhaahdo waxaa ka mid ah waa ka baran kartaa youtube-kan haddaa barraadisid asagana playlistiga weliba qaybta playlistiga linkigiisaa ma soo diraya groupka asagana waa ka baran kartaa oo waxaa samayn kartaa inaad ka akhrisatid asagana groupkaa soo dhigay meelaha aad ka baran kartuu ka mid yahay okay meelahan kalena waa raadin kartaa mucallimu youtube-kiisa raadiya casharo badan oo free ah ku jira lacag kamuu qaado telegramyada iyo meelahaasna waa ka raadin kartaa I think 3 minutes noo hartay laakiin waa dhammaynay noo haray ma jiraan general advice waana guud oo idin siinayo haddaa weli ku jirtaan oo ina igu hurdoonin badan baa ka baxay waa firay badan iyo hurdoon doonaan waanada guud oo aan bixinayo waxay tahay xagga idinkugu soo gudbinayo kow horta forexka suuqaan ha ka niyad jabin waqti sii ya forex in this time
ha degdegin suuqan haddaad degdegtid laba khasaaraa kugu dhacaysa waa ka niyadjabaysaa waa ka tegaysaa lacagna way kaaga khasaaraysaa lacagna waa ku khasaaraysaa waana ka niyadjabaysaa waxaan waa wax mustaqbala waa carrier la dhisayo biilashaadii iyo noloshaadii meel walba adduunka aad joogto inaad kala soo bixi kartid baa la rabaa marka inaad degdegin oo waqti siisid inta ugu yaro aniga aan soo jeedinaya waa 6 bilood 6 bilood education haddaa xoogga saartid kadib aad dheemo bilowdid oo tijaabo aad bilowdid kadib within 1 year 1 year kadib waxaa laga yaabaa meel fiican inaad ka gaartid laakiin annaga waqti dheer ay nagu qaadatay inaan meel fiican ka gaarno almost aniga 3 years ku dhawaada igu qaadatay inkastoo aan degdegay kadib aan educationkii iyo waxbarashadii ugu noqday marka ha degdegin marka waa ujeedaan do not start training unless at least 6 months of training inaad waxbarashadii baratid ama ugu yaraan sida ugu fiican 1 sano laakiin 6 bilood haddaa waqti fiican gelinaysid waa ku dhamayn kartaa wax badan inaa akhrisid casharo badan inaa akhrisid ana inta tabartida waa idiin soo gudbinayaa waana free waa ujeedaan inta basica laakiin adaa la rabaa inaad weliba inaad xoogga saartid waxyaabaha basica inaad fahantid bibiska iyo suuqa wax qaabka loo isticmaalay waxaas waxa kaloo dhan adaa baran doona qofku caawin kara ma laha naftaada ma ahaane ani intaa yartaa waa kugu caawin karaa ani waxaan freega waxaan ugu bixinaya waxay tahay anaa free wax laygu baraya dadka marka u horeeyo aan bilaabayey ninkaan xaggaana waa uga mahad celinayaa yar axmed darwiish la dhaho I think hadda suuqa inuu ka baxay ma aqaan wax ku dhacay ninkaasaa u horeeya 2019 November camal aan bilaabay kadibna koronihii markii la galay baa aad suuqa xooga u saaray ninkaasaa igu horeeyo bilaabay casharadiisana waagi hore free bay ahaayeen okay marka intaasaa kusoo gabagabeynayaa kole waqtiguu dhacayaa hal daqiiqa ka yaraa noo hartay I don't know su'aalaha haddaa furi karno haddii kale wixii su'aalaha gruupka igu soo weydiiya waa kaasa hadda habeen dambana insha allah meeting caadiya waxaan soo gelaynaa google meeting kaasaa fudud duubista waa iska diiranaa because hadda kii aan duubo hore muuqaal dhan ma arko cod keliya ii duuba marka ana muuqaalaa rabay marka hadda kadib habeen dambe caadi aan soo geli doonaa labaadaa qaadan doonaa kana wixii su'aalaha waa mahadsantihiin wixii su'aala gruupka igu soo weydiiy ama si privatena waa ila soo hadli kartaa kadibiyada aan dhawaana qofkii qoladii saddexaadaa tihiin laakiin waxaan u malaynaa labadii qolo hore dad aan lacag ka qaadqaadaa jiray qaybna free baa uga dhigay wixii awooday laakiin kan completely free baa ka dhigay soo dhawaada marka aad u mahadsantihiin waqtigiina wixii su'aalo qaba gruupka kusoo qor ila soo hadal thank you intuusa go'in see you